habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha UTV ga City waxaana ay guux qodobada ugu waaweyn ee caawanaad ina helana waxa kamida baarlamaanka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ra'iisul wasaar Roble oo kulamo looga hadlay doorashooyinka la qaatay qaar kamida madaxda maamul goboleedyada dalka dawladda Soomaaliya oo shaacisay inaysan jirin shirkado heshiis ay la gashay oo dalka ka qoday saliid gudoomiyaha gudiga doorashada heer federaal oo ka hadlay xaaladda doorasho ee dalka dhismaha xarunta maamulka badda oo la dhameystiray gudoomiyaha gobolka Bakool oo ku baaqay in la bixiyo waxyaabo qarxa oo uu sheegay inay ku jiraan qaybo ka tirsan gobolkaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku goynaa saaxiibayaal warka raadiyaha iyo TV ga City oo uu soo saaray aniga guuxa halkan aan ka soo jeedinayo ku soo dhabaada isagii oo faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal waa sabti taariikhdu waxay tilmaamaysaa 9ka bisha 1aad ee Janaayo sanadka 2022 aynu ku bilaabnay sida hor dhaca warkaba aad ku maqleyseen baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xaruntooda magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ahna xarunta rasmiga ah dowlad goboleedkan Hirshabeelle xilibanada ayaa intooda badan kulanka xaadiray iyadoona looga hadlayay dhameystirka xeer hoosaadka oo ay xilibanadu akhrinta 1aad mariyeen kulankii kan ka horeeyay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa kulanka xilibanada ayaa maanta waxaa looga dooday dhameystirka xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana xilibanada laga horjeediyay warbixino ku aadan xeer hoosaadkaasi qaar ka mid ah xilibanadii kulanka soo xaadiray ayaa halkaasii ka hadlay oo kow iyo lab iyo saddex isla shaqeynaya Soomaalida kulan baaqanay waa anagu sharafteena marka waxaan rabaa gudoomiyo in wax walba si degan loo fiiriyo qodobadaba loo raaco guddigan xeer hoosaadka loo bixinayaa in si toosa kartidooda loo fiiriyo hadday xildhibaanada saddex saac yimaadaan gudoonkan afarta saac uu soo fadhiisto uu shirka furmo halkaa waxaa ka cad inay hoosha socoto haddii aan la helin kooram in gudoonka golaha uu dib u dhigo furitaanka fadhiga muddada hal saaca taas waxay noqonaysaa awalan marka intaas la dhaho waxaa meesha ku cad in gudoonka la farayo inuu afar saac soo fadhiisto annaga badanaa waxaan aragnaa gudoonka in la waco markii kooramku kaamil noqdo keliya ilaa iyo lix qodob waa lixdaas qodob anigu ma aqaano gudoomiye baarlamaankii hore inuu ku dhaqmay oo xuquuqdaas qaadanayay haddana baarlamaanka labaad in haddana sidii kubii hore oo meeshaas mar haddana inay mari doonaan ma aqaano horta lix qodob aa ku qoran lixdaas qodobna lama helo waxaase la helaa hal qodob ayaa la helaa hal qodobna waxaa waaye xuquuqda billah gudoonka ama soo diidaya ama soo ogolaanaya waxaan rabaa gudoomiyaha inay weydiiyo xoghayn xildhibaanada inay xoghaynta warqad u geeyaan ay fasax u geeyaan ayagoo xildhibaanaha oo kadib xoghaynta idiin soo qaado qodobka qoraya bal loo sheeg waa kaa codsanaynaa ugu dambeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka 1aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna ku simaha gudoomiyaha Siraaj Sheekh Isxaaq waxaana uu sheegay in si degdeg ah loo dhisi doono guddiga xeer hoosaadka isagoona kulanka soo xiray kulankeena 15aad kulankaani kulankii ka horreeyayba waxaa ajenda noo ahaa akhrinta xeer hoosaadka maantana wuxuu ahaa dhameystirkiisa runtii mulaacadaadka aad ka qaadateen xeer hoosaadka akhrintiisa kii hore iyo kii dambaba waxaan dhahnay hala soo gudbiya xildhibaanada si qoraal ah kusoo gudbiyaan waxaan si degdeg ku samayn doonaa hadduu ilaa yiraahdo guddiga xeer hoosaadka si aan ugu wareejino muxuu ahaa xeer hoosaadkii waxyaalihii lagu daray iyo waxyaalihii laga mulaaxadeeyayba uu dib nooga soo celiya golaha horteeda oo golaha hortooda waqtiga dhow hadduu ilaa yiraahdo marka aada u mahadsan tihiin waxaan rabaa oon keliya ulajeedkeena waxaa waaye inaan ilaalino nidaamka golaha inaan ilaalino sida
نوغو سعودان سيحب سميله كلما ده نوغو سعودان ومهسن تيهين كلن كينا مانتنا وإنو حرين حلي مالمي أقدم بيجي مجلة عاصمة ده أهم مقدشوا كسعودين كلما رئيس الوزراء ولا قادنا يجي مسؤولين تحزبية الدلك كجرا كواسي أو قاركو تبشك قبة حالة الدورشوا الدلك أوجل يو يسيد الله وجهه يو أيها وحى إسسو ترى يا كلما ذا كله رئيس الوزراء ولا يلنا يو قار كم إذا مدح ذا مامل قبل يدا الدلك مجلة عاصمة ده أهم مقدشوا ما أنت وحى كلن كويا شيء رئيس الوزراء يو قار كتر سن مدح ذا مامل قبل يدا الدلك ويجوه ريان مدحوين عبد العزيز حسن محمد لفت جرين مدحوينها دولة جبلات ككونفور قلبت قل مدوك أحمد عبد كارية قرقر هرشب الله علي عبد الله حسين علي جود لابي وركن أوران وحاسوكو بيا زكريا عثمان عبدين رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية محمد حسين الرابل أو كل الله قاتم مدحوين ياشا دولة جبلات كذا قل مدوك أحمد عبد كارية قرقر كونفور قلبت عبد العزيز حسن محمد لفت جرين هرشبل علي جود لابي حسين هي قدوميها قوالك بنادر أهنا دوخ المقدشو عمر محمود محمد عمر فنيج هيا كودا باقا إن حكومة دا إيقو آساتي إن لقو دوكالو هرقلين تدوري شونغا سيقان وقتيقا لوغول من شعبك الصوماليات كرنز الوزارة هان مركي عام كالسوري دا ويدي سنة يوغلها شعبك وحن بلان قاضي إنان دايكا قارسيو دورش اللي بنيا هاي أو جو نبدون كوقب صمت كولان كيان إيقو مدحوينيها قل مدوني أحمد عبد كاريه aan ku yeelanay magaalada Galkacyo waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wada hadalada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland waxa marar badan ku celceliyay in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta aanan diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii afraacidii lagu heshiiyay sidoo kale socdaalkaydii aan ku tagay maamulada Koonfur Galbeed Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaalladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jeeyo wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xajoodo shacabka Soomaaliyeed waxa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii la soo dhaafay sitaas laga gulgaaro oo 40 sanaba mar ay doorasho daafuran dalka ugu qabsoonto waa in dhamaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyada loo sii adkayn lahaa sidaa darteed walaalayaal xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed loogana fogaado wax alla wixii arqaladeyn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka lagu gaaray magaalada Muqdisho 17kii September 2020kii aad ayuu mahadsantahay billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qarqor oo ku hadlayay magaca madaxda maamul goboleedada ayaa isna arimo dhowr ah ka hadlay waxa jiray wada hadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii la soo dhaafay ku tagay magaalooyinka Galkacyo Garoowe iyo Muqdisho si la isugu soo dhaweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa aniga oo taas ka duulaya waxaan gudiga doorashooyinka heer federaalka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubaland iyo siyaasiyiinta kale intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Saciid Dani iyo Axmed Madobe saaxiibaday waxaan uga mahadcelinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara loo gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd waqtigeeda ra'iisul wasaaraha ayaa maalmahaani waday kulamo uu la qaadanayay mas-uuliyiinta xisbiyada dalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu kala hadlay sidii loo wajihi lahaa doorashada dalka ka dhicaysa soo socota ee ku aadan Febraayo 2022 Zakariya Usmaan Abdi Radio Television City Jawhar
bixinta baloogyo saliid ah ama bashidaal oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay in dalka laga qodayo ayaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray maalmihii ugu dambeeyay qaar ka tirsan siyaasiyiinta dalka iyo xubno ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya taasi oo ahayd in wadanka shirkado shisheeye oo aan la aqoon ay ka qodayaan saliid hadaba wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arintaas ka hadlay waxana shir jiray uu ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Abuukar Cali Maxamed wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in aysan jirin wax shirkado ah oo shidaal ka horeeya Soomaaliya wasiirka oo shir jiray ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dalka uu yahay dal horumaray isla markaana aysan dhici doonin in lala baxo shidaal aysan ka warqabin ummada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxa uu sheegay in ay jiraan shirkado u yimid oo doonaya in ay saliid qaadaan balse aysan la gelin wax heshiis ah oo ku aadan dalka waxana uu sidoo kale tilmaamay in heshiiska ay la galayaan uu noqon doono mid la isla ogol yahay oo ummaduna ku wada qanacsan tahayba adduunka agagaarkeen gidigooda waxay isku raaceen waxay dhulka gudihiisa ku jira soo saartaan waxa kamida kalluunka kamida khayraadkeenii hadaynaan soo saaran dhibaato weyn bay marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii khayraadka loo soo saari lahaa ee looga faa'iideysan lahaa taa waa koowaad iyo qasta labaad maanta waxaan nahay dad qaan gaaray dad wax kala garanayaan nahay waan doonaynaa waxyaga inay soo saarno laakiin waxaan doonaynaa waxyaga inay ku soo baxaan waxaana waa raali ka nahay waan isla ognahay waan isla xisaabinay waxa naga soo gelaya waxa dadka kale ka soo gelaya inaan isla xisaabino annagu aan idhi yes ayuunba unba wax lagu samayn karaa marka cid wax lala seexayna ma jirto shirkadu way iman karaan wayna yimaadaan qaarba maali la wadiimi wada hadalaa la galay wax la seexayna ma jiraan waxaatan la seexayna ma jiraan waxa la seexi karaa marka innagu gudaha dowladda Soomaaliyeed ee jaranjaray leedahay la soo maro marka sharci la sameynayo arrimo la sameynayo jaranjaraas marka soo dhamaato cidii wax seexaysay ba seexdo la isla wada garto ya Soomaali wax walba 115 milyan wax isku raaci karaan islaama hadii ma wada soo ya dad xilka ayaa xilka qaada mar xilka ayaa xilka qaada xil loo leeyahay xilka ayaa qaada mas'uuliyad xumaan iyo samaan laakiin garasho inaan inaga maqnayn maanta ayaa xaqiiqa waa la fariisanayna waana la fariisanay wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxba weli ka dhiman ya siduu madaxweynuhu nagu hoggaamiyey waxba ka dhiman wixii ka dhinay ilaa la soo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxa seexan aanan waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay ya oo aan anaga meel nagaga dhacay oonu tala badsano taladaba iska dhaafo anaga laftayadu aan garanayo waxaas wax kaga baxay inay soo baxay saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxantahay inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo laga yaabaa 20 sano maanta haddii wax la seexo 15 sano inay waxba soo baxeenba wuxuunba la wada eelka la qodaya wasaarad meesha soo degaysa meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso laakiin anagu waana garan karaa horta ceelka maxaa ku jira maxaa ka soo baxaya kenig batrool marka laga soo saaro wadanka iyaga imisaan ku leenahay inta maanan garanayn imisaan ku leenahay kenig batrool marka laga soo saaro imisaan ku leenahay taasaan ku xisaabay balance sheet baan samaysanaynaa in kemisiyad baan samaysanaynaa dee tani noo cunto taa leenahay tani noo cunto ya dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii ilaahay idhaahdo ma doonin halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxiixno hadhow khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxiixno hadhow leena karbaasho unbaan weligeedba ku jirayna marka adeer su-aasha jawaabteedu waxay tahay qolaa timi su-aalayna weydiiyeen waxbay doonayeen inay dhiil nala galaan dhiilkii diyaar maaha markaan diyaar nahay iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan waana wax laysla gartay bay noqon doontaa ya laysla gartay la faguray halkan laga soo jeediyey laysla ogaaday oo dowladdu mas-uuliyadeeda qaadiso ayay noqon doonaan wax la seexayna ma jiro Abuukar Cali Cadaabe Abuukareere Raadiyo TV City magaalada Jowhar ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho waxa ay kulamo la qaateen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in doorashooyinkii horey uga soo dhacayay dalka iyo midda hadda lagu wadanay dalka ka dhacdo
أي وحياه بدن كوكلا دبيهين زكريا عثمان عبد يا إيجيا قدوميها قد يقدر يشون كفتر الكأية كل ما وضعت الشاح لقاته ورضا بلش دريد كأح إدلكا قدوميها أي عشاق إن دور شذاني أي وحياه بدن قدومن تهي دور شون كيهرة وحاقون شاق إن إلا سدع قضب أي قدومن تهي بلش دريد كأي نقيب كيهين وحاقون كلاسو هذا القاضي إن أنت قدقا نجري لقى شقي وحياه بدن ورضا بلش waa qaybo kala duwan waana inta ay bulshadu ka kooban tahay tiirarkeedu marka aan doorashada dhinac uga noqonana waxay ka yihiin tiir muhiim ah saa ogtihiin sanadkan doorashada waxaa ku jira in qaybo ay uga duwan tahay doorashadii ka horeysay ee 2016 saddex qodob ayay ku kala duwan yihiin inaan saddexda qodob idin yara sheego ayaa muhiim ah 2016kii ergada wax dooranaysa 2011 ay ahayd hadda waa 201 taasi waa mid 2016kii 135 oday ayaa ahaa dadka xulaya ergooyinka hadda taasi way ka duwan tahay oo caaqiliinta shilibka iska leh xubinta baarlamaan ayaa si siman uga wada qayb qaadanaya xulista ergooyinka qodob kala sii dheer oo ah in bulshada rayidku ay sanadkan qayb ka tahay xulista ergooyinka taasoo ah inay ku laran yihiin odayaashii dhaqanka halkaas waxaa ka soo baxay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin waqtigan bulshada rayidku intii guddigan la dhisay hadda waxaan maleynayaa bil iyo 15 ayuu jiraa intii aniga guddoomiye la magacaabay guddiga dhana wuxuu jiraa 2 bilood iyo 16 muddada uu guddigu jiray waxa ugu weyn ee laga shaqeynayay waxay ahaayeen habraacyadii iyo shuruucdii doorashada qodobka ugu dhibta badnaa in la xadeeyo ama la asteeyo wuxuu ahaa qodobka bulshada rayidka saan ognahay xamar urra bulshada rayidka xoogan baa ka jira garowe marka tagto way ka jiraan laakiin waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed oo xubno baarlamaan leh oo iyaga xubinna aysan kaga jirin see marka loo qeexayo taasi dooda ugu badan ee waqtiga naga qaadatay ayay ahay maadaama urradi bulshada rayidka ay maanta ka yihiin qayb muhiima doorashada waxyaabaha ugu muhiimsan ee doodeena maanta ay u badnaan doontana waxaa kow ka ah meelaha ama qabaa'ilka reerkoodu aysan urra bulsho rayid ururada ah aysan ku jirin yaa noqon doona taladiinu waa muhiim annagu kolaysi baan u dhignay waana la idinla wadaagi doonaa hadday maangal noqoto iyo haddii kaleba cid un guddiga ka mid ah su'aalahaas wax badan idinka iftiimin doonta waana runtii arrin aad u muhiima inaad qaybteeda qaadataan qodobka kale ee doodeena maanta ku jira waa qoondada haweenka oo runtii iyaguna ah wax muhiima inta badan qoondada haweenka waxaa laga yaabaa inay wax meel kale inooga yimid tahay laakiin innaga bulsho ahaan inaan isweydiino muhiim bay inoo tahay haweenku waa qayb inaga inaga mid ah waa gabdhaheenni waa qayb ballaaran oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in marka la yiraahdo qayb yar baa loo xirayaa waxay inagu tahay dhakafaar laakiin bal inta loo xiray inay helaan in la xaqiijiyo ayaa ah arrin kale oo muhiima marka haweenkuna annaga sanadkan waxaan u dejinay qodobo aad moodo inuu sii yara adkaynayo ahaanshihii ama helitaankii 130kii loogu talagalay maxaan ku dar horta waxaan xeeray saddexdii kursi ama jifadii saddex kursi leh saad ogtihiin baa hanaanka siyaasadeennu waa 4.5 waa hanaan qabiil wax lagu qaybsanayo marka waxaa sharcigu qoray saddexdii kursi reerkii iska leh saddex kursi mid ka midii inay haween tahay taasi waa nidaamkii aan ka soo guurinay 2016 oo inaysan wax badan kaga bedelayn ayaan u malaynayaa
زكريا عثمان عبدي راضيها اي تلفزيون كسيتي جوهر اسمها حرونت مامول كبدا بريسمات كي وحي كدن بيه دسمو دمايستران ما ايسان هلين او منا ايسان هيسنين waxa la dhameystiray oo waliba si rasmi ah markan u bilaabanaya shaqooyinkii kala duwanaa ee umada Soomaaliyeed loogu qaban jiray gaar ahaan arrimaha maamulka badda hadaba agaasimaha guud ee maamulka ee wasaaradda dakadaha ayaa kormeeray waxana uu ka warbixiyay xaaladda dhismayaashan isagoo dhanka kale uga mahadceliyay hay'adaha mashruuciyadan lagu dhisay maamulka xarunta badda ka qayb qaatay maxamuud cali umar daad agaasimaha guud ee wasaaradda degdegga xukuumadda Soomaaliya maxamed usmaan cali dhagaxto ayaa ka warramay dib u dhis lagu sameeyay xarunta maamulka badda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa uu sheegay in qalb xafiiseed aad u farban la geeyay xarunta isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeyay la geyn doono shaqaalaha halkaas ka shaqeyn lahaa agaasimaha ayaa sheegay tani inay tahay gul u soo hoyto dawladda Soomaaliya waxaan u mahadceliyay dhammaan hay'adaha gacan ka geystay waaxda badda ee wasaaradda degdegga gaadiidka badda ee qalab xafiiseed iyo qalabkii log ay ku hulgeli lahaayeen oo ay badda Soomaalidu u hulgeli lahaayeen taasoo aan guuleysanay in wixii maanta ka dambeeya ay ka hulgeli doonaan sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka socda badda Soomaaliya gudheeda halkan marka waxay ahayd in xafiistii iyo gurihii ay jiifan lahaayeen shaqaalaha qaybaha heeganka iska leh in 24 saacba ay heegan ahaato oo qalabkaas satellite ku shaqeynaya oo heegan ahaan doono magaca wasaaradda madaxdeeda iyo staffka wasaaradda ee guud ahaanba dowladda Soomaaliyeedna waxaan uga mahadcelinaynaa qolyihii gacanta naga siiyey oo hawshaas nagu gacan siiyeen oo mahadcelinaynaa mahad alle kadib anagana sharaf aanay noo tahay inaan maanta awood u yeelanayno inaan ogaano waxa ka socdo biyaha Soomaaliya gudaheeda marka hawshaas ayay ahayd maanta waxa faa'iido kale oo ah in maraakiibta Soomaaliyeed hadday dhibaato la kulmaan ay communication nala soo samayn karaan oo toos ay nala soo xiriiri karaan oo aan anagu ogaan karno meeshii joogaan iyo waxa ka halaysan tani ayaa ka dhigaysa in markii ugu horeysay oo satellite la loo shaqeeyo xarunta tani markii burburkii dawladda kacaanka oo ku shaqeyn jirtay qaab sidaa ugu dugan maxamuud aad raadiyaa telefishanka city jawhar gobolka bakool markan hadii aynu eegnana waxa jiray dad ku geeriyooday waxyaabo qarxa oo ay iyagu gacantooda ku soo qaateen kadibna sababay in uu qarxo waxana ku geeriyooday ilaa iyo 3 ruux mid ka mid ah dumar ayay ahayd hadaba waxa arintaasi ka hadlay oo si weyn amniga uga hadlay maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu sheegayaa in ay jiraan meelo fara badan oo xilligan laga dareemayo in ay ku jiraan waxyaabaha qarxa waxana uu baaq u diray dadka markaasii u dhun daleela in ay ka bixiyaan waxyaabahaasi si bulshada dhibaatooyin kala duwan aysan uga soo gaarin dhanka kale shacabka ku dhaqan gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur ayuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan isla markaana waxyaabaha aysan ka seenin hadii ay la kulmaan ay la soo xiriiraan booliska iyo cidda kale ee markaasii ay isleeyihiin waa ay ka hortagi kartaa markale waxa warbixinta soo koobaya maxamuud Cali Umar Daad gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in waxyaabaha qarxa ay ku jiraan meelo badan oo ka mid ah gobolka gudoomiye maxamed macalin axmed ayaa dhammaan hay'adaha ku shaqo leh arrimahaas ugu baaqay in xaaladaha ka jira gobolka isla markaana u baahan in wax laga qabto taasoo ay ka mid tahay in marka ugu horeysa la bixiyo waxyaabaha qarxa uu ku sheegay inay ku jiraan meelo ka mid ah gobolka Bakool waxaan bulshada ugu baaqayaa in gurmad loo sameeyo eheladeen dadkii ku waxyeeloobay qarax dhawaan ka dhacay deegaanka dowladka ka ah Xudur ee gobolka Bakool ayuu yiri gudoomiyaha way basin ku digaana shacabka reer Xudur dhamaantii maaltuulayshu waxyaalahaas oo kale hadii san aragdan way ba fadaanaynaysan hadla sheeg garaytan mase hadla hadalan maamulada mase ciidamada niba diilidahan gudbiidan samaanaha naftaas iyo reeto ilaahay badbaadi karo waxyaalahaas maanaha liin ku badbaadiyo yaalkii oneyto gaabkas aan ninka dhibaato arintaas shacabka reer Xudur aan sheegana
khaasatan markoolay meel lama meesidme waxyaalahaas oo manaa qarhaw meel badan ka jiraan deegaamada dhibaato badan la kahay jidkoolay meel lama leeyme jidka dhamaantii oo nimankaasi manaa ayaa qaabkaasi aan galaayan ani oo waxyaalahaas amal la ka shaqeeyo hay'adaha caalamiga ah barnaamijyadaas waxyaalaha qarhadana ee naftii way ma anga baaqanay ani barnaamijyadaas walbadan ku qoobadan samaanaha dadka liin badbaadi armoos naftii hay'adaha samfalka caalamiga ah anga baaqana ani waxyaalahaas oo kale liin kuur galo meelo ka dambuyaan iyo meelo la jiyo waxyaalahaas ani maanaa ku badbaadi dadka shacabka ku badbaadi arrintaasan jeediyaan hay'adaha way kaleen baaqanay anga baaqanay dadka jaalido ka nool masahayn dhammaan hay'adaha dadkii oo maanaa aqoonti dadkaas ku geeriyooday masahayn waalidiintii ku baxeen iyo shaqeeyeen iyo murugmaalahayeen dad masaakiin isku hayeen shaqeysaan iyo naftii oo dhibaataysanyin maadaama waalidkii aadi onayto aawkii meeli ka baheen oo maanaa ka geeriyoodeen waxyaalahaas oo dhibaatada ka soo biyan way baan ka baaqanayo naftiyo ani maanaa dadweynaha iyo dhammaan dadka ka nool deegaanka iyo jaaladaha dadka ka nool ani dadkaas naftiyo gurmud lii soo biyay iyna ku codsadaan waan hanjeediyaana se maanaa dadkaas waraay ku dumay liin badbaadiyay maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city jawhar aada oo maasan dadaad gudana dawadiyaal way geentaas warkii raadiyaha iyo TV-ga City waxa soo saaray aniga guuxa halkan idin kala socodsiinaya dhanka farsamada iyo kaameradana waa saaxiibkee daacad inta aynu ku kulmi doono warkankii si xigana isma dhaafno